iyagoo meyd ah oo qaarkood uusan jirkoodu ishaysaysan kuwana dhaawac ay yihiin oo dhiigu ka hoorayo ayaa dib loogu celiyay gawaaridii maalmo ka hor keenay iyagoo nool oo ku lebisan tuuto qurux badan kuna hubaysan qoryaha diran doorriga u dhaca dirayo fariimo kala duwan oo hanjabaad iyo iskugu jira hanaan muujinaya in ay yihiin awoodda ugu sarraysa hadda markaas marxaladu halka ay taagan tahay warbixinteennan gaarka xaaladdii ugu dambeysay ee dagaalka lascano daabulida meydadka iyo dhaawacyada ee weli ka socda aaga gelinkii dambe uu dagaalku soo gaaray subaxnimadii horena uu ka bilowday iyo caawa xaaladu sida ay tahay intaba waxaan warbixinteennana si gaara ugu dul istaagi doonaa tirada dhimashada labada dhinac ee diritu ay dhex martay ee somalilan iyo sidoo kale ciidamada xooga cc gurmadyada u yimid iyo sidoo kale halka awoodda labada dhinac ay kala taagan tahay ma laga yaabaa in qeyb kamid a ay iskaga baxdo magaalada ama ay iskaga baxdo saldhiigyada ka agdhow waxaanidin soo gudbin doonaa guulaha labada dhinac ay kala sheeganayaan iyo wararka ugu dambeeyey muqaalka sheergare la wadaag saaxiibada qeybta hoosena aragtidada noogu reeb aan ku horeyna marka hore xaalka dagaal ee magaalada lasxaanood ee gobolka sool ayaa caawa ka bedelan sidii horeeyada weliba gurmadyada iyo hub aruursiga u gaaray heerka ugu sareeyey sidoo kalena aymagaalada iyo deegaanada hoos yimaadaba ay soo gaareen gurmadyo iskugu jira ciidan hubaysan iyo sidoo kale gaadiid gurmad a oo sida daawada raashinka iyo dhammaan agabyada ay u baahan yihiin ciidanka difaaca iyo dagaalka ku jira waxaa sidoo kale isi soo taraya tirada dhimashada ee labada dhinac dhinaca somalilan sida ay xaqiijiyean saraakiil ka tirsan milatariga waxaa dagaalka uga dhintay ugu yaraan labaiyo toban askari oo ka tirsan ciidanka halka dhinaca kale saraakiisha somalilan ay noo sheegeen in ay weerarkaasi ay ku dileen ugu yaraan boqol iyo soddon askari oo iskugu jira ciidamada deegaanka ee kuw gurmadka ugu yimi ee puntland waxayna sidoo kale xaqiijiyeen in tirada dhaawacyadu ay gaarayaan labo boqol oo askari dhinaca c c iyo sidoo kale ciidamada gurmadyada uga tegay deegaanada kalena waxay sheegeen in dagaalkaasi ay ku dileen ugu yaraan konton ka tirsan ciidankii wararka soo qaaday waxay ku qabsadeen gaadiid dagaal sidoo kalena khasaaruhu uu ka baaxad weyn yahay marka la fiiriyo dhaawacyada iyagoo sidoo kale sheegay inay gacanta ku hayaan in ka badan lixdan maxabiis ah oo lagu qabtay dagaalka bilowday subaxnimadii hore ilaa soo gaaray goor dambe sheegashada labada dhinac qofna ma xaqiijin karto in ay jirto iyo sidoo kale in aynan jirin intaba balse waxaa lo ogyahay in dagaalka uu geystay khasaaro baaxad weyn oo dhinac walbaahibo uu qarinayo tirada dhimashada iyo dhaawaca ee dhankiisa waxaa sidoo kale isii soo taraya in labada dhinac ay daabulayaan askar iyo ciidan iskugu jira kuwo degaanada soo gaaraya iyo kuwo dhaawacya waxaana caawa ay noqonaysaa hameyn ka gedisan hameynadii hore iyado dhiigga iyo sidoo kale xinjiruhu ay daadsan yihiin jiidda la isku fara saaray ayay caawa doonayaan in kuwo kale la qubo islamarkaana labada dhinac midkood uu iskaga baxo aagga lascaanood ma wada fadhin doono mana kusoo wada hoyan doono buurahan iyo deegaanada aaggan ayuu yihi sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada waxaana kulamo iyo wadatashiba qaatay faysal cabdi botaan taliyaha qeybta labiyo tobnaad iyo sidoo kale ina cabaashe u aasna hogaaminayay qeyb ka mid a ciidamada waxaa qeyb ka ah jenaraal nuux ismaaciil tarri taliyaha guud ee ciidanka milateriga iyo sidoo kale saraakiil ka kala tirsan ciidamada cutubyada sida gaarka u tababaran ee somalilan kuwaas oo fadhiyo ka samaystay aaga kale waxaa dagaalka dhinaca somalilan kusoo biray shacabka magaalada burco oo maalmihii lasoo dhaafaba ay jirtay hadalahayn la xiriirtaah n ay wadahadal la gelayaan dhinaca s c qaybna ka noqonayaan dhismaha khaatimada cusub ee la dhisayo waxaase arintaasi ay meesha ka baxday kadib markii maanta uu fariin deg dega diray taliyaha qeybta labiyotobnaad ee militariga somalilan kana dalbaday in shacabku ay usoo dhaqaaqaan aaggalaascanoo si ay u difaacaan deegaanadooda iyo magaalooyinka gacantooda ku sugan tani waxay ahayd mid in dooraba la saadaalinayay in ay dhacayso marka la fiiriyo keyladhaan dirsashada ciidamadaabaadnac waxaa sidoo kale dhinaca cc ay xoojiyeen difaaciyada waxaa soo gaaraya gurmadka oo kordhay wixii ka dambeeyey markii dagaalka maanta lagu soo bandhigay maxaabiis waxaa isbada lagu sameeyey hogaanada ciidanka hogaaminayay subaxnimadii hore waxaana loo dhiibay taliyaal iyo sidoo kale hogaano cusub waxaa la filayaa in ay noqdaan kuwo ka adag mika isla markaana wajaha cudud walba oo militari oo soo foc saarta waxaa sidoo kale isbeddel lagu sameeyey isku shaandhaynba qeybta xogdoonka iyo raadinta habka iyo qaabka ay isku diyaarinayaan ciidanka somalilan agabri ee magaalada lasacanood ayaa noqotay goobta ugu adag ee difaacyada laba ciidan iyadoo weliba walwal weyn laga qabo in dagaalka khasaarihiisu uu gacanta kasii baxo ma jirto cid xakameynaysa labada dhinac soomaalida oo idil waisku fiirsanayaan waxaana dagaalkan uu sababay in wiilashii dhallinyarada ahaa ee mustaqbalka lahaa lagana soo qaaday gobollo kala duwan oo labada dhinac ka tirsan ku labisnaa tuutaha iyo sidoo kale darka quruxda badan kuna hubeysnaa qoryaha dalandooriga u dhaca eena maanta iyago oo maryo ku duuduuban in la daabulo xagee ayay labada dhinac kale gaarsiinayaan dhaawacyada iyo sidoo kale dhimashada intaba dhanka somalilan haddii aannu ku horeyno waxaa loo daabulay ciidankii kaga dhaawacmay kuwii ku dhintay intaba aagga magaalada oog halkaasoo la xaqiijiyey in si toosa loogu daabulay askarta ku dhimatay meydadkooda waxaana la arkaya gaadiidka waaweyn iqlaabiyaasha ah oo sida dhaawac kuwaas oo kasii gudbaya gumeys islamarkaana kusii jeeda gudaha somalilan ilaa ay ka gaaraan magaalada oog dhaawacyada la gaarsiiyey halka oo qaarkood ay iskugu jiraan kuwo fudud iyo kuwo culus intaba ayay dhinaca cc xaqiijinayaan in laga yaabo in loosii daabulo magaalada hargeysaa saacadba saacadda ka dambeysa xaaladda dagaalku way sii xumaaneysaa dhinaca s cna waxay dhaawacyada u daabuleen dhinaca magaalada garowe caasimadda puntland waxaa sidoo kale dhaawacyada tiradooda loo waciyey dhinaca dalka etoobiya gaar ahaan magaalada jigjiga halkaas oo loo daabulay dhaawacyo kala duwan oo ah kuwa ku dhaawacmay dagaalkaas saciid cabdulahi deni oo cadow siyaasadeed u arkaa vilas soomaaliya ayaa ku wargeliyey in dhaawacyada loo waciyo kuwooda culus dhinaca jigjiga kuwo kalena la geeyo magaalooyinka gobolada puntland gaar ahaan garawe oo u diyaar garoobaysa inay marti geliso dhaawacyada iyo bukaanada e kala duwan ee laga soo daabulayo jiidda hore ee dagaalka ee magaalada laascaanood lascanood ayaa isku bedelaysa qabuur wadareedyo iyo sidoo kale qalalaaso dagaal mar haddii labada dhinac ay door bideen qoriga isdilidta iyo sidoo kale daadinta dhiigga muwaadiniinta waxaana jireen in labada dhinacba ay noqdeen kuwo mididooda ay daabka iyo gadaalba ay hayaan dalal shisheeya oo doonaya in ay soomaalida isku dilaan waxaa hogaanada iyo madaxda sarsare intaba lagu maalgeliyaa shrimart ay ku badashaan in dhiigu uu daato dhibtuna ay brkororto dhibta ugu badan waxa ay ku dhacaysa dadka deegaanada sc kuwaas oo barakaca burburka hantida iyo sidoo kale qaxa waxbarashala-aanta caafimaad la-aanta iyo dhaawacyadu intaba ay iskugu darmanayaan iyo dhimashada halka ciidanka somalilan aynan jirinin guryo iyo sidoo kale goobo ka burburaya dad ka barakacaya maadaama ay yihiin col kabacad a oo dul fadhiya magaalada laascaanood istaraatiijiyadda xaaladaas oo madaxweyne muuse biixi cabdi iyo taliskiisa militarigu ay dejiyaan ayaana u muuqda mid ay adag tahay in si deg dega looga adkaado inkastoo ciidamada cc ay tala dib iskugu laabteen isna tuse in suurtagal aynan ahayn in lasi soo hor fadhiyo drirtun ay kasii socoto aggaas waxaana caawa u diyaar garoobayan city ay u qaadi lahaayeen weerar hogaal celisoo saf ballaaran a oo suurto gelin kara in ay habeennimada ka taqhallusaan qaar ka mida difaacyada bari ee goojacadde saldhiggana ay gudaha ugu sii galaan waxaa jira aragti kale oo ay keeneen saraakiil ka tirsan dhinaca ciidanka daafaca somalilan kuwaas oo sheegay in baahi weyn loo qabo in haddii la dareemo in ay jirto qatar iyo culays ciidan intaba in la qarxiyo buundada weyn ee marto duleedka magaalada laascanood si loo hakiyo guud ahaanba qulqulka waxaana diyaar garow arrintaasi ugu jira oo miinooyin ku xiraya qayb sir doon oo ka tirsan ciidamada somalilan islamarkaana isku dhexdari doonta dadka ciidanka iyo gurmadyada u s c balse gacanta ku dhigi doonta buundada haddii ay suurtagal noqoto marka ay ciidamadu ka soo degaan oo ay u gudbaan dhinaca gooja cadeeyan noqonaysa in la baabi'iyo minooyinna lagu xiro aaggase arrintaas <muchas> oo ay sheegeen in ic c ay la socdaan in buundada la duminayo si aynan u helinin ciidanku sii socosho iyo sidoo kale goob ay ka degtaan waxaase arrintaasi aan weli xogteeda helin ama aan la hayn oo aan la caddayn karin ay sheegaysaa in diyaar garowga ciidan iyo sidoo kale isku biro tumashada labada dhinac ay muujinayso heerka ay gaarsiisan yihiin mid walbaa hiba waxa uu ku hanjabayaa dhinaca somalilan inay caawa ka taqalusayso qabsashada laascaanood dibna loo soo celinayo gacan kuhayntii laascaanood ee tukaraq halka ciidanka xoogeega ccna ay ku hanjabayaan inay caawa ka taqalusi doonaan saldhigga goja cade ilaa laysla aado gumeys og iyo caynabo intbauqhergrqsu waxay tahay aragtidaada ku aadan xaaladan dagaal iyaa u baahan in gacmaha laga qabto colaadan soomaalidu waxay iskugu eeganayaan miyaa meesha uu ka baxay diirkii soomaali ee isku damiqan jiray isla markaana gacmaha ka qaban jiray hadba dhinacii markaa gardalan ama dhibaato wada miyayse soomaalidu ku aruurtay inay isdisho oo qori afkiis ay uun xal ku aragto